بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واصحابي سودو هذا ان شاء الله طيل المحير اللي جوق وحرب انا كل وداغو ارنتي انيغا يبطتي ومسخحي كويناتي سؤال بدن ان اسكو ويديان رنتي ان جواب واي ان جواباتي سيده لغيابا ان ارنتاسي تو ايغا عقل بدنت يا ميغ علم بدنت لغيا مركي اللي جوق ان شاء الله طيل ان يعني هبن ولا مركان شقده كيماد وحا اي عاده او اي جوقتا inaan boqdo website-da Soomaali ka hadlo internet-ka galo wadanka xaaladiisa inaan wax ka ogaadaan isku day siyaasad ahaan dhaqaale ahaan news ahaan inaan iska update karo xaaladaha wadanka socda qodobka koowaad ee ugu cusub ee aan arkay caawa markii ugu horeysay wuxuu ahaa in mahadsanaad laga qaaday xilki maareeyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya laakiin waxa aad aan u leeyahay oo maskaxdii la fajacday markaan arkay in Sembolosha loo magacaabay aad ayaan calashan la yaabay maxaan u leeyahay Sembolosha tabcan waa muwaadin Soomaaliyeed xil waa loo magacaabi karaa laakiin ninkaasi taa asiga sixiray asiga ayaa islimid kareeyay een sidaa ugu soo tiinka waa nin taariikh leh xilal badan soo qabtay muwaadin Soomaaliyeed laakiin waayadii ugu dambeeyay wuxuu watay mashruuc la yiraahdo hawiyinimo xeer wuxuu gaaray sidoo hawiyaha ugu ololeynayo hawiyinimada ugu ololeynayo inuu calashan yiraahdo madaxtooyada Soomaaliya madax kamana noqon karo mana imaan karo inaan madaxweyne inaan hawiye ahayn madaxweyne kamana noqon karo Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ka hadlaya een asagoo siyaabo kala duwan baa adeegsaday marka waxa iga yaabsay sababta Xasan Sheekh Maxamed oo u doortay hay'adaas ugu doortay qof aan Soomaali isku wadi karin waan Soomaalidu aan Soomaalidu u dhax ahayn adii aad iyo ahaan amaaragti ahaan aan u dhax ahayn een sababta uu madaxweynuhu u doortay qof uu og yahay in ay macnaheedu maxaa lahayd doorashadiisu ay marti ka dhigi doonto digil iyo marfule taarood dir reerigal ay marti ka dhigi doonto marti ka ahaan doonaan een hay'adda nabad sugidda iyo xafiisyadeeda runtii bal ii sheega adinku madaxweynaha qaranka Soomaaliya sabab uu raalli uga noqon karo inuu qof noocaas u xilkaas qabto bal ii sheega een haddana qodob kalaan arko ah siciidani oo u diray wafdi Ethiopia haddana wafdigii oo la saxiixday dawladda Ethiopia heshiis dhanka siyaasadda ah dhanka amniga ah niyadda ku hay iyo dhanka ganacsiga inta dhaqaale ahaan siyaasad ahaan amni ahaan inta faahfaahinta lama sheegin laakiin waa intaas un baa la sheegay markaas waxaan isweydiiyey war caawi xartinimadii iyo dagaalkii iyo heel walaal iyo heel harti iyo sheekadii aan arki jirnay oo xaqiiq ka baxday maxaa dhacay dadka reer khaatu mise maxaa dhacay murda miisan arinta arkin sababtan waxaan isku weydiinaa waxa waaye maxaa iska qusay inaa siraa laga yaabaa xartinimada iyo walaaltinimada isku hiilinta aad sheegayso iyo waxa maxaa iska qusay inaa tiraa laga yaabaa waxaa iska qusaya cadawga koowaad ee khaatumada waa Ethiopia waxa ogsoon tihiin in Soomaaliland heshiis la saxiixday ee Ethiopian ku bad lagu siinayo badaasna waxaa la socota waxa Ethiopia laga doonayaa waxa waaye in Soomaaliland gacan ku siiyo in la aqoonsado ayadoo la aqoonsanayo dhammaan xuduudaha ay sheegtaan oo khaatum ay ku jirto waxa ogsoon tihiin inay joogaan tababarayaal ciidan waxa ogsoon tihiin inay hub u soo dego Soomaaliland hubkaas oo loogu talagalay oo Ethiopia uga yimaado hubkaas oo loogu talagalay inay Soomaaliland isku xoreyso waxa ogsoon tihiin hadda waqtiyada soo socda in laga cabsanayo dagaal dhexmara khaatumo iyo Soomaaliland oo Soomaaliland ay soo rogaal celinayso isku dayayso inay khaatumo soo macnaheedu waxa la SSC soo xoreysato cashan waxaan ka hadlaynaa waxa oo realistically oo dhici kara ama qof walba uu ku fikiraay reeranka soo horjeeda male maamulanka soo horjeeda male khaatumaana ka soo horjeedin Soomaaliland ka soo horjeedin Puntland cadow ku ahayn Xasan Sheekhaana cadow ku ahayn Sembolosha cadow ku ahayn laakiin facts kan ka hadlaya marka sidoo kale waxa iga yaabisay laba qof oo walaalo ah oo isla dhashay oo micnaha muslim ah oo si kasta walaalo ah oo uu ku heshiiyey ama macnaha maxaa la isku raacay inay cadowgooda koobaad dantooda dantiisa ka shaqayntiisa isku heshiiyey aan ku celiyo laba walaalo ah oo cadowgooda koobaad ka shaqaynta cadowgooda koobaad dantiisa ku heshiiyey Soomaaliland iyo Puntland
heshiis kale maaha oo waxaan ka hadlaynaa heshiis kale maaha calshaan labaduba somaliland iyo calshaan waxay isku dhiibeen ethiopia isku dhiibeen somaliland heshiisa la gashay puntland heshiisa la gashay inkastoo labada heshiisba aysan faahfaahsanayn kan somaliland wax badan aan ka ognaa laakiin kan puntland waxba kama ogin dad badana waxaa laga yaaba inaysan ogeyn in puntland iyo ethiopia ay maanta heshiis xixdeen laakiin ninkiisa ciddan yahay dada u diray heshiisaan lalasoo sixiday mid kale waxaa la yidhi reer khaatumo hurdada ka kaca waxaa la yidhi heshiisku waa heshiis amniga ku jira marka maxaa loola jeedaa marka heshiis amni heshiiska amni ee ethiopia ay yeelan karto danta amni ee ethiopia ay ka yeelan karto puntland maxay tahay waa mid uun loogu danaynayo heshiiskii dhex maray somaliland iyo ethiopia waa dhammaystirka iyo kaabidda iyo macnaha maxaa lahay dhaqangelinta heshiiskii badda ee somaliland iyo ethiopia wuxuu noqon karaa oo keliya puntland gacanta siinaysaan khaatumo joojiya ama siciidani haddii uu rabo qod siciid sababta oo heshiisyadan ethiopia u la gelayo baseka waxa ka dambeeya waxaa waaya uun xasan sheekh ku xumay maadaama dowladda federaalka ah iyo dowladda ethiopia ay isdagaashan yihiin xasan sheekh ku xumay ka xanaaji ha soo rujuuco qasab waayo oo calshaan ha kuusoo madax hoorsado oo hoskaa soo dhiibo mana dhaceyso arrinta kaloo iga yaabisay waxaa waaya marka laga hadlo xasan sheekh marka laga soo tago xasan sheekh ficilkaa u qaaday oo sembalo shixilkaa qaran ugu magacaabay isaga oon dalka isku wadi karin iyo dani oo u diray wafdiga ethiopia heshiiska amni lasoo saxeeday ethiopiana ay tahay number one enemy khaatumo ay u tahay arrimahaas marka laga soo tago waxaan la yaabay oo waxaanoo dhan markaan isku soo dharaandiriyey waxaan ogaada horta inay base u tahay qabyaaladu waxaanoo dhan waxaan u jeedaa waxaad arkaysaa dadka soomaaliyeed siyaasi way u dhiman karaan siyaasi way u dhiman karaan laakiin caruurtooda dantooda uma dhiman karaan waa waxaan la yaabay nin siyaasiya oo lixdankii ka gudbay lixdan iyo shantii ka gudbay toddobaatankii ka gudbay sideetankii ka gudbay ayaa waxaa laga yaabaa inaad u dhimato oo calshaan aad u baaba-do oo aada isaga difaacdo maantadan anigaas laga yaaba inaa igu soo caydo laakiin haddana aadan ogeyn canugaagii yaraa mustaqbalkiisa ethiopia marka khayraadka soomaaliya gacanta laga geliyo canugaagu muxuu cuni doonaa xaaladiisu maxay noqon doontaa ilaahay subxaana watacaala u maqan ciyaalkaas soomaaliya markaad fiiriso hadda siyaasada soomaaliya marka dadka soomaaliya shacabka ayaan la hadlaynaa mugtaan ka hadlaynaa hadda shacabka markaad fiiriso waxaa laga yaabaa ninkii axmed madoobahay tusaale oo kale iyo reerkii ogaadeen ayagoo dhan markaad isku qabato xaqiiqan ka hadlaynaa ma arkaysay qof shaqsi ah oo xasan sheekh mucaarada ma ogtahay sababta xamse ayuu wuxuu u magacaabay ra-iisul wasaare dantii reerkoo dhan caruurtii ogaadeenkoo dhan mustaqbalkoodii wixii oo dhan waxaa loo ilaabay oo aan looga hadlin oo aan dowladdii loo mucaaradin oo wixii ku maqan aan looga hadlin oon projects dowladdii loo weydiisan oon mashaariic loo weydiisan waa xamsa ra-iisul wasaare ah oo mushaar ka qaata dowladda soomaaliya ille waa shaqsi beriyuuna ka tegaya mushaarkaan ka hadlay madaxweynuhuba waa mushaari waxaad arkaysaa inaysan jirin qof hawiye ah sida badan qaalibka oo dowladda xasan sheekh mucaaradsan sababtuna waa maxay xasan sheekha madaxweyne ka ah dowladda federaalka ma mucaaradi karo ilaa xasan sheekh inta xasan sheekh madaxweyne ka yahay waxaad arkaysaa in reerkii majeerteen oo dhan oo xasan sheekh iyo dowladda federaalka uu mucaarad ku yahay sababtu maxaa waaye xasan sheekh iyo siciidaniya isdagaashan war adiga xasan sheekh siciidani maxaa kaa qusay dantaada maad eegatid ama aada fiirsatid waxaad arkaysaa waxaa aada qariib u ah marka dad dan reer dhan macnaha maxaa lahay oo soomaaliyeed oo caruur leh oo mustaqbal leh oo macnaha maxaa lahay la rabay inay dantooda guud ka fikiraan inay nin siyaasiya uun daba yaacaano isaga uun dantiisa ay ka shaqeeyaan kursiga soo ku noqo lahaa kursi kale soo ku heli lahaa marka arrimahaas iga yaabiyey runtiina adinkana inaad la yaabantihin qaarkiin dadka maskaxda fiyoodahay waa laga yaabaa khayr badan ini dhaafay war arrintaas adinkuna sieed u aragtiin wasalaamu calaykum waraxmatullah